waxa ay muuqata aniga madaxweyne Dani inuu u socdo inuu sameeyo doorasho uu ku magacaabay qof iyo cod oo isaga kaliya uu ku soo bixi karo marka doorashada qofka iyo codka ah madaxweynaha asleedaha uu rabaa inuu qabto ma midda madaxtooyada ama mise waa midda baarlamaanka kusoo dhawo maamul wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda magacaygu waa Mahad Wasuge waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha maamul wanaag podcast 1 August 1998 ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay Puntland waxaa hadda u buuxsantay 25 sano marxalado kala duwan ay soo martay Puntland 25 ka sano ee ay shaqeynaysay sanadkii 2021 markii ugu horeysay ayaa doorashooyin heer degmo ah oo toos ah ay ka qabsoomeen ilaa 3 degmo oo ka tirsan Puntland podcastigan waxaa marti igu ah mudan Cali Xaaji Warsame oo wasiir waxbarasho ka soo noqday Puntland sidoo kalena isku sharaxay madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2017 waxaan Cali Xaaji Warsame aniga podcastigan ku falanqeyn doonaa geedi socodkii Puntland 25 sano ee la soo dhaafay marxaladda ay maanta joogto iyo mustaqbalka ku soo dhawow mudan Cali Xaaji maamul wanaag podcast aad iyo aad baad u mahadsantahay Mahad adiga iyo teamka SPA Somali Public Agenda waa dhawahay marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal ah qiimeyntaada maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda Puntland 25 sano kadib waa rubuc qarni marka waa maaragtay waa runtii milestone ama muddo xileed muddo ay mudan tahay in la dul istaago bal dib loo qiimeeyo marxaladihii iyo meesha la joogo Mahad aad baad u mahadsan tahay runtii marka loo fiirsho cimriga dawladnimada ama dib u dhiska dawladnimada Soomaaliya 25 sano waqti aad iyo aad u dheer weeye laakiin marka loo fiirsho taariikhda ummadaha waa waqti aad iyo aad u gaaban Puntland waqtigaas maraaxil fara badan bay soo martay waxaana la oran karaa isku heer ma ay ahayn 25 sano waxay se ka sinayd Puntland asaaskeedii sidoo ku bilowday baa wuxuu ahaa si runtii aad uga duwan qaabka hadda maamuladii Soomaaliya oo dambe u dhismeen Puntland waxay ku dhisantay waxa loo yaqaan bottom up approach oo ahayd baahi ka timid dadkii shacabka ahaa ka bacdina iyagu ay suurto galiyeen 7 sano markii la sugayay dawlad Soomaaliyeed inay dhalato oo dib ugu soo noqoto magaalada caasimadda ahayd ee Muqdisho inay u baahan yihiin inay maamul ay ku kala dambeeyaan samaystaan marka baahidu waxay ka timid shacabka waxay ahayd internally funded ayaga dadku maal gashaday wax dhaqaale ah oo dibadda uga yimid ama cid kale ku caawisay ma jirto gabdhaha soo dubayay raashinka guryaha laga keenayay gogashu waa ay yaray dhaqaaluhu waa uu dad fara badan oo markaa mandiqada u badnaa ama Garowe oo caasimadii lagu asaasay ahaydna waxay ahayd dadkii koonfurta ka soo qaxay oo aad iyo aad dhaqaalahoodu markaa u yaraa marka waxay ku timid dhaqaale iyo la isku dadaal la isku daray waxa intaas wehelisay oo iyaduna muhiim ahayd in muddo fiican laga doodayay dawlad dhiskan sidaa daraadeed waxay qaadatay approach ka duwan kii Somaliland qaadatay oo inay Soomaaliya ka go'do Puntland waxa lagu asaasay fikri qowmi national Somali nationalist view baa lagu asaasay oo ay labadii qodobba inay ahaayeen lagu asaasay in maamul loo sameeyo ku meel gaar ah mantiqada dawlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa marka waxay ku bilaabatay view ka balaaran dadkii reer Puntland kaliya ee Soomaaliya oo dhan ahaa waxaan isleeyahay conference-gaasi wuxuu marka hore abuuray dadku inay heshiiyaan maamulkana ay ku heshiiyaan caasimadda ayaa xoogaa la isku jiijiiday laakiin markii dambe Garowe waa lagu heshiiyay maadaama ay u dhaxaysay waxaan isleeyahay marka waxyaalaha Puntland unique ka dhigaya waxay ahayd qaabka ay ku asaasantay waxaa la sameeyay charter ama ahdi lagu asaasay oo kaasoo isu bedeli doona waqti yar ka bacdi dastuur isu bedeli doona waxaan isleeyahay
niyadda dadku hayeen iyo qaabkay wax u dhiseen waxay Puntland u suurtagelisay inay 3 sanaba goyso showd aad u dheer waxaana heshiisku ahaa 3 sano ka bacdi in loo gudbo one man one vote waad moodanayd wax markaa aan suurtagal ahayn ama unrealistic baa la oran karaa waxay ambition suurtagal aan ahayn 3 sano in loo gudbo iyadoo duruufta Soomaaliya ay qasan tahay marka hadda isku soo duuba Puntland runtii waxay ku bilaabatay jawi isfaham dhaqaale daakhili ah baahida dadka iyo national agenda marka qiimeysid marka laga soo tago aasaaskii Puntland oo meel hoose oo shacabka baahidoodii iyo maaragtay dhaqaalahoodii ku bilaabatay 25 sano kadib horumarka ay sameysay Puntland maxaa ku qiimeyn lahayd wallahi horumarkaasi waa isku dhex jira Puntland kulligeed success story maaha wax walba ma qurux badna laakiin wax badan oo qurux badan baa jira kow inay Puntland maaraysay amni ilaa xad stability macquul ah oo mandiqadaasi ay heshay oo qofka ka tagaalkacayo ilaa caluula 1300 kilomitir oo si xor ah u socon karo marka amni lagu naaloon kala bay abuurtay oo dadkii deegaanka u abuurtay waxay abuurtay dawladnimo goboleed macquul ah oo leh qaybihii dawladdu lahayd haday noqon lahayd fulintii garsoorkii iyo xeer dejintii waxayna samaysay xeerar fara badan oo runtii aad iyo aad la oran karo ugu horeey xeerka hanti dhowrka oo kii maxkamadaha xeerar fara badan oo maamulka lagu dhisay waxay kaloo ka shaqaysay inay Soomaaliya ka qayb qaadato dib u dhiskii dawladnimadeeda marka waa achievements runtii muuqda marka inta laga fiiriyo waxa jiray failures oo ay ka mid tahay Puntland inay gaari weyday hadafkii 3 sano oo ahaa in loo gudbo one man one vote ka bacdina ayba gacan ka hadal oo isu bedelay markii dawladii xilliga joogtay isku dayday inay mudaxilaadkeeda dheeraysato ma aha waa markii ugu horeysay oo mudaxilaadku uu keenay dheeraysigiisu dagaal gacan ka hadal uu keenay oo ilaa 3 sano qaatay dimna u dhigay 2000 bay ahayd khilaafkaasi wuxuu socday maxkamadii sare la wareegtay madaxweyne kala wareegtay doorasho la sameeyay madaxweyne cusub baa ku soo baxay dawladdaasi waa shaqeyn weyday muddo 3 sano ku dhow ilaa 2003 2 sano iyo siyaado bay qaadatay in dib looga soo kabto oo heshiis u dhaco ka bacdina dawladii mar labaad ay salka dhigato oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ku soo noqdo fatradaasi marka waxay fatro la oran karo waxa weeye waa dhibco oo guduud ah oo ku dhex yaala achievementiga ballaaran oo dawladda Puntland ay samaysay waxa kale oo iyana soo kordhay inay suurtagal weyda dawladda dejin waxay ahayd garoowe inay dawladnimadu dhaafto oo waliba nidaamka Puntland qaadatay oo nidaamka baahsan ah inay goboladii iyo degmooyinka ay u gudbaan laakiin runtii ilaa haddeer waxa la oran karaa wali dawladnimadii Puntland xoogeedu wuxuu fadhiyaa magaalada caasimadda dhawaan baana ugu horeysay in dawladnimadu u gudubto meelaha kale waxa iyana xusid mudan Puntland inay miisaaniyad macquul ah abuurtay cashuur ku filan oo howlaha dawladnimada lagu fulin karo laakiin dhaqaalaha qayb ka mid ahi wuxuu runtii ku dhacay gacan ashqaas oo ma gelinin gacantii loo baahnaa taasaana maanta keentay dhinacyo fara badan inay ka liigayso oo caafimaadka ugu horeeyo Puntland oo maasan tahay waa qiimeyn runtii oo successkii iyo caqabadihii iyo guuldarooyinkii isugu jirta markaa fiirisid Puntland waxaa la dhahaa waa waxay hormuud ka ahayd Soomaaliya inay nidaam federaal qaadato madaxweynihii Puntland ugu horeeyay ayaana markaas wuxuu ka noqday madaxweyne ka noqday dawladdii federaalka ugu horeysay marka la fiiriyo xiriirka dawladda federaalka iyo Puntland inkastoo in nidaam federaal la qaato ee hormuud ka ahayd Puntland haddana xiriirka mar kasta waa xumaa oo dawladda federaalka ee Muqdisho joogta iyo Puntland hoggaankeeda waa isku dhaganaayeen hadda madasha wada tashiga qaran waxaa ognahay inay kulamo badan iyo maaragtay heshiisyo arrimo siyaasadeed oo waaweyn ay ka gaaraysay
puntland qayb kama ahayn madaxweynaha puntland heshiiskii December garsoorka iyo awoodaha fulinta inkastoo ka qayb galay haddana heshiiska ma aanu saxiixin wadatashi ayaan puntland u tagayaa uu yiri markaasna puntland waxay soo saartay warqad position paper ay booskeeda ku muujinayso markaas wixii ka dambeeyay qayb kama ahayn heshiisyadii ka dambeeyay oo maaragtay fiscal federalismka iyo doorashooyinkii iyo naqshada amniga iyo waxyaabahaas oo dhan maxaa isleedahay waxay aasaas u yihiin isqabashada puntland iyo dowladda federaalka maadaama hadda dowlad goboleedyo kalena waa jiraan dowlad goboleedyadii kale iyo dowladda federaalka isku taagan waa yar tahay in la maqlo sidee soo aragtaa mustaqbalka xiriirka siyaasadeed ee puntland iyo soomaaliya 25 sano kadib maaragtay puntland dhismaheedii maxaa kuu muuqda in ay waxay rabtaa puntland tusaale ahaan dadka qaar waxay leeyihiin special states oo maadaama ay qaangaar tahay oo 25 sano ama 20 sano iyo ku dhawaad ay ka da'weyn tahay dowlad goboleedyada kale inaanay rabin puntland in loola tacaamulo sida dowlad goboleedyada kale dowladda federaalka ee oo tacaamusho arrimaha ay isku haystaan dhaqaalaha ka mid ah deeqaha Soomaaliya la siiyo kale percentage-ka puntland ay ka qaadanaysaa marka loo barbardhigo dowlad goboleedyada kale marka aragtidaada ku aadam malaha howlahaas mahado waa mahadsan tahay si aan qodobka hore u xirno horta waxaan isleeyahay marka loo fiirsho guulihii puntland gaadhay muddada 25 ah marka loo fiirsho wixii ay ka gaabisay waxaan isleeyahay waxa aad u badan waxay gaadhay taasaana marka keenaysa in loo hambaliyeeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u hambaliyeyso inay 25 jirsatay su'aasha ah khilaafka soo noqnoqday dowladda federaalka iyo puntland dhex maray horta weligeed ma jirinin oo waqtigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa khilaafkaasi ma taagnayn bal dowladda federaalka dhaqaalihii lagu asaasay sida ragii goobjoog ah ay sheegeen waxay ahayd dhaqaale aan ka badnayn 200,000 oo dekada Boosaaso looga qonday marka khilaafkaasi waqtiga ma jirin waqtiga madaxweyne Cadde oo madaxweyne ka ah puntland ma jirin maxamed Cadde Muuse oo ka ah khilaafkaasi ma jirin qaybtii hore ee Sheekh Shariif khilaafkaasi ma jirin laakiin waxaad moodaa inuu khilaafkaasi xoogaystay waqtigii dambe ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ka bacdina uu sii xoogaystay waqtigii Cabdiwali inkastoo marka qaar koodna uu degayay haddana uu aad iyo aad u sareeyo khilaafka badana dhex mara dowladda federaalka iyo puntland laba daraf way daraf waa daraf qadaayaad la isku hayo oo u baahan xal siyaasi ah darafna waa daraf shakhsi ah oo labada qof oo labada maamul markaa jooga ee ku xiran qadaayaad waxa jira muhiim ah oo puntland ay runtii danaynaysay in wax laga gaaro ayna u arkaysay inay xaq u leedahay in meel la saaro oo sida hadda ay tilmaantay ka mid tahay sida kheyraadka dalka iyo deeqaha wadanka la siinayo ee loo qaybsanayo kuwa waxbarasho ha ahaadeen kuwa caafimaad ha ahaadeen ama kuwa horumarin ha ahaadeen puntland marar badan waxay ku doodaysay inay iyadu stage-kii development-ga joogto oo baahida ugu daran aysan ahayn midda humanitarian-ka ay u baahan tahay jidad iyo booro iyo wax la mid ah inay u baahan tahay meelaha laga yaabo maamulada kale wali ay u baahan yihiin in la xoreeyo in stabilization loo sameeyo la dejiyo in humanitarian loo sameeyo ka bacdina development-gii loo sameeyo marka prioritieskodi baa kala duwan dowladdu inay sida u aragto waxa kale oo kamid ahaa qadayaadka dastuurka oo kale oo puntland muddo ay ku doodaysay in dastuurka dhamaystirkiisa waxyaalo fara badan laga hormariyo ay kamid tahay in heshiis laga galo waxyaalaha dowladda dhex ay leedahay waxa dowlad goboleedyadu leeyihiin arrintaas arrin puntland ku khaasamahay waa arrin ka caamsan maxaa yeelay constitution-ka hadda jira wuxuu cadaynayaa in 4 arrimood dowladda dhexe leedahay inta kalena heshiis laga galayo marka waxay qabtaa in heshiis wali rasmi ah laga gelinin waxyaalahaas oo dhan waxay ku tusayaan qadaayaad taagan
waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo kale oo Puntland u aragto inay ciidankeedii wuxuu dhisan yihiin laakiin ay u baahan tahay ama hubkii ama tababarka ama wixii la midka ahaa in laga xoreeyo shabaabna aysan u baahnayn ciidan sheeye in la keenana aysan u baahnayn marar badana Soomaaliya waxyaalaha la siiyo conditionska waxaa ka mid ah in ciidanka African Union ka meesha ay joogaan oo lagu support gareeyo macnaha iyaga asal laga dhigaya meesha ciidanka Somali National Army asal laga dhigi lahaa arinta shakhsiga qadayaadkaasuna waa qadayaad caam ah oo lagu doodi karo in go'aan laga gaaro laakiin waxaa door weyn ka ciyaara labada qof oo madaxweynaha dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Puntland sida chemistry-goodu isu waafaqo waqtigan oo kale waxa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Saciid Cabdullaahi Dani inay isfahmi la yihiin marka waxyaalaha qaarkood ma aha qadayaad Puntland ka dhaxeeya dawladda federaalka waa qadayaad labada hoggaan ee ka dhaxeeya waqti Faroole way jirtay waxyaalo waxa jira uu ku doodahay madaxweyne Faroole oo si gaar ah isagu uu rabay inuu u helo waxa jiray waqtiga Cabdiweli waxyaalaha qaarkood bayana taagnaa oo ay ka mid tahay midalan qadiyadii ahayd doorashooyinka dadban iyo doorashooyinka degmooyinka ku salaysan ama deegaanka ku salaysan waqtigan Saciid Cabdullaahi Dani qadayaad fara badan oo shakhsi ah baa qayb ka ah oo doorashadii u dambeysay oo aaminsan yahay inuu isagu dowr weyn ku lahaa inuu madaxweynaha federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bixidiisii uu ama saab u ahaa ama door weyn ku lahaa inay ballan qaadiyo jireen marka qayb weyn oo kamida weeye isfaham la'aanta arintaasi sidee aniga mustaqbalka u qiimeynaya anigu waxaan u qiimeynayaa waxay u baahan tahay in la helo in qadayaadka jirana si saraxad looga hadlo dawlad dhismayaynu nahay inaan shay iyo laba iyo shan iyo lix isku qabanahay waa dabiici weey waxaynu u baahanay inaan kalsooni abuurno waxaynu u baahanay inaan wada shaqeyno Puntland kaligeed ma jiri karto dawladda federaalka kaligeed ma socon karto waa muhiim marka in la helo mechanism lagu wada shaqeeyo waana in la helaa in qadayaadka shakhsiga ah laga dhex saaro runtii khilaafka marka taagan haddaan labada qodob la helinin way adkaanaysa mechanismka lagu wada hadlaayo nooc noqon karaa tusaale ahaan yani dad badan ma fahamsana sidee wada hadal toos ah oo qadayaadkaas looga hadlo oo caadifada shakhsiga looga saaro loo abuuri karaa anu waxaan isleeyahay mechanismku waa labo mid waxa weeye midda already national level ka ah oo NCC oo kale oo Puntland ay heavyweight ka tahay inay miiska fadhidana Puntland dan weyn baa ugu jira if you are not at the table you are in the menu marka inay Puntland shirka fadhido iyaduna waa faa'iideynaysa iyaduna waa laga faa'iideysanaya inay dawladnimada Soomaaliyana qayb bay ka noqonaysaa waxay qabtana miiska bay la imaanaysaa sidaa daraadeed iyada waxa ka furan in halkaas oo kale lagu naqaasho baa ka wanaagsan qadiyada labaadna waxay noqonaysaa labada qof oo halka jooga inay ku dadaalaan inay xiriirkooda wanaajiyaan dawladnimada Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dawladnimadeeda oo Puntlandna loo asaasay abayaasha asaasay oo asaaseen dawladda Soomaaliyeed ay u dhisan tahay waa inaan la hayjaagarayn oo meesha laga saarin oo dana shakhsiya iyo qofku wuxuu rabay aan bays looga dhiginin waa muhiim in labada qof ay isfahmaan inay wada hadlaan inay qadayaadka shakhsiga meesha ka saaraan waxaana qabaa forumka NCC oo kala ah inuu yahay forumada ugu muhiimsan oo qadayaadkan looga hadli karo waliba iyadoo si saraxad leh Soomaalina ay qayb ka tahay maamuladii kalena ay qayb ka yihiin arinta xiriirka waa ka gudbaynaa Puntland iyo dawladda federaalka arinta dimuqraadiyeynta Puntland sidaa sheegtay 98 ayaa hiigsiga wuxuu ahaa in muddo 3 sano gudahood ah doorasho qof iyo cod ah ay Puntland ka dhacdo doorashadaas waxay bilaabatay 2021 marka la fiiriyo waqti aad u dheer ah u dhaxeeyo maxaad ku qiimeyn lahayd marka geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland horta halka waxa ka jiray failure xoog leh madaxdii soo martay madaxweyne Cabdullaahi ka soo bilow oo 7 sano ku dhawaad madaxweyne Puntland ka ahaa madaxweyne Cadde oo almost 4 sano 5 sano oo ah Faroole 5 sano Cabdiweli iyo almost 5 sano hadda dhamaanaysa oo Saciid ah waxaan isleeyahay hagrasho weyn baa arinta ka jirtay madaxdii timidna runtii uma abaalgudinin
bulshadii dooratay in ay cod ku yeeshaan dowladnimada inay cod ku yeeshaan saan sheegay sanadii u horeeyay cudadaar baa jiray dowlad maamul dhismaya oo dowlad Soomaaliya aysan jirinin oo dadku qaxooti yahay oo Soomaaliya qayb ka badan oo kamid ah dagaal ka socdaan oo dadka Soomaalida ay isu qaxayaan oo hadba dhinac loo yaacayo in laga fakaro waqtiga in la gaaro waxaan isleeyahay xogaa over ambitious ama waxay ahayd wax laakiin sanadihii dambe oo madaxweyne Cadde constitution ku xooga saaray in dastuur la sameeyo waliba dastuur ku dhisan barnaamijka xisbiyada badan dastuurka waxaa dhaxlay isagoo diyaar ah farole baa dhaxlay codayn kooban buu u sameeyay waxyaalo yar yarna waa uu ka bedelay oo qayb badan oo kamida uu ka soo qaatay dhinaca Somaliland oo kamida waxyaalaha caqabada markii dambe noqon doona oo qaabka xisbiyadu u dhismayaan iyo qaabka loo dooranayo dawladda dhismaheeda loo haykalka dawladnimada loo maamulayo laakiin waxaan isleeyahay fursadahaas oo dhan way dayaceen dawladda hadda dani madaxda ka yahay waxay ku amaanan tahay inay sanadkii ugu horeysay ay barnaamijka waana dawladda ugu horeysay oo sanadka ugu horeeyay shaqada qabatay inay barnaamijkan ballanqaad ka sameeyaan guddigii ku meel gaarka doorashooyinka la magacaabo miisaaniyad macquul ah in loo sameeyo ururadii in la tartan galiyo oo ururo siyaasi oo ilaa dhowr iyo 10 ay samaysmaan doorashooyin ku meel gaar ah in la sameeyo 3 degmo ah laakiin 2020 wixii ka dambeeyay hold bay gelisay dawladda dani oo madaxweynaha ka ahaa wuxuuna xooggiisii oo dhan isugu geeyay inuu dawladda federaalka ka tartamo barnaamijkaas oo dhanna 2 sano muddo ku dhow wuxuu galiyay hold ama wuu joojiyay wuxuuna soo noqday oo dib u furfuray 2022 August markii uu ka soo noqday dawladda federaalka oo madaxweynihiina ay u suurtagali weyday ra'iisul wasaarana uu noqon waayay bilaabida dambe si sax kuma bilaabin qofkii arkay degmooyinkii u horeeyay iyo 2 sano u horeysay shaqada sida loo qabtay uu dareemi karaa ummadda Soomaaliyeed inay diyaar u tahay inay fuliso qof iyo cod 8 jir 6 saac 7 saac 10 saac saf ku jiray baa la arkay wax accent oo ka dhacayna 3 degmo ma jiraan marka iyadoo la arkay faa'iidadeedii haddana 2 sano la hordigariyay madaxweynuhu markuu soo noqday anigu waxaan ku jiray guddi la kulmay oo madaxweynaha u bandhigay inuu uusan ku degdegin si sax ah mashruucan u bilaabo 3 talaan u soo jeedinay talada koowaad waxay ahayd dhaawac weyn buu Puntland ka geystay xilligii doorashada oo ugu horeysay qaabkii doorashada xulashada xildhibaanada oo runtii mararka qaarkood xataa ka hooseeyay maamulada qaarkood marka inuu arinta ka garaabo bulshada ka raadigaliyo midda labaad waxay ahayd in uu dhaqanka oo si aad iyo aad u fog uu la dhaqmay inuu soo dhaweeyo midda saddexaad waxay dhaqanka Puntland oo ahayd muddadii doorashadu socotay oo dhaqanka Puntlandna waxay ahaayeen safe belt ama hogaankii nabadgelyada Puntland bay waligood ahaayeen markii wax dhacaan ilaa maanta la dareemaya dowrkooda in sidoo muhiim u yahay qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inuu cadeeyo maadaama waqtiga hore yar yahay inay doorashadu dhacayso 8 January wixii la qaban karana la qabanayo anagu doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxa la wixii ka horeeyana la qabto hadii laga gaaro anaguna aanu kala shaqeyno nasiib daro madaxweyne Dani waxa uu barnaamijkaas u qaabeeyay qaab isaga kaliya uu tolan karo ama shaati isaga kaliya ku filan waxaan waa huba inay ahayd degmooyinkii 30 degmo ahaa oo doorashadu ay ka dhacday iyo qaabkay uga dhacday iyo hal maalin ay ka dhacday ina dib ka iman waxa soo dhan wax wanaagsan weeye laakiin doorashooyinka ilaa degmooyinka dawladaha hoose waxay ahayd exercise aad iyo aad u qurux badan bulshada caalamka soo dhaweeyeen ummadda Soomaaliyeed soo dhaweeyeen bulshada Puntland ay soo dhaweeyeen laakiin qaabka hadda uu wajahayo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada iyo dastuurka furitaankiisa iyo waqtiga dawladdan u haray waxa muuqata madaxweynuhu inuu dimuqraadiyadda iyo one person one vote u isticmaalayo ajandihiisa shakhsiga taasaana keentay gacan ka hadalkii dhawaan ka dhacay caasimadda Puntland iyo in 3 degmo oo caasimadu ka mid tahay aan doorashadii ilaa hadeer ka dhicinin marka isku soo duubo madaxweyne Dani bidaaya aad iyo aad u qurux badan oo runtii aad loo soo dhaweeyay buu sameeyay laakiin waxa muuqata inuu back track sameeyay ama ka noqday xilligan dambe una u dhaqmayo
doorasho isaga kaliya uu cayaari karo ama doorasho hal team kaliya uu cayaari karo waana sida hadda uu ku wado waxayna keeni kartaa khilaaf aad iyo aad u xogan maadaama waqtiga dowladda aan u haray uusan 5 bilood ka badnayn sidaa sheegtay doorasho heer degmaa la soo qabtay 2021 3 degmaa laga soo qabtay sanadkaana 3 degmaa laga qabtay weli 3 degmaa harsan tii baarlamaanka iyo madaxtooyadana waxay madlan tahay January doodo badan oo maalmahan waxaa ka socday Puntland la xiriirta in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka maxay yihiin arrimaha muhiimka ah oo u baahan in dastuurka dib u eegis looga sameeyo oo hadda la isku mari laayahay sidaas oo aragtaa marxaladan u dhaxaysa bishan ilaa iyo January waa maaragtay loo maareyn karaa transitionka Puntland horta meesha laba doorasho baa taala doorashada dowladaha hoose waxa maamulaya guddiga TBEC Transitional Puntland Election Commission ama guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland waxayna ku eg tahay in degmooyinku ay doortaan councilku lambar buu leeyahay A B and C ayaa loo yaqaanaa council degmo kasta inta ay leeg tahay councilka ay qaadanayso waxayna ku dhamaanaysaa inuu soo baxo mayor degmadaasi ay leedahay ka bacdina guddiga TBEC waa inuu dhamaado sida hadda la joogo marxaladiisii waa dhamaatay marxalada labaad waa doorashada ama xulashada xildhibaanada mataqaana Puntland oo 66 iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa marxalo kale waxa maamulaya guddiga BEC ama Puntland Election Commission oo iyagu transitional ahayn rasmi ah guddigaasina waxay ka imaanayaan 3 baarlamaanku magacaabayo iyo 3 madaxtooyada magacaabayso iyo xubnaha ururada soo baxa oo midkiiba hal xubin ay ka imaanayso now dawladda in dastuurka la bedelahay wuxuu leeyahay qaab loo maro 3 qaab baa dastuurka lagu bedeli karaa mid waxa weeye in golaha wasiiradu ay soo gudbiyaan dalab in dastuurka la bedela qodobka labaadna waxa weeye in 5,000 oo muwaadiniin ka badan ay dalbadaan in dastuurka la bedelo ama qodob kamida la bedelo midda saddexaadna waxa weeye 5 meelood meel xubnaha guddiga baarlamaanka hadda jiro 66 inay dalbadaan baarlamaanka la keenaya arintaas waa muhiim maxaa yeelay waxay qayb ka noqonaysaa aragtida ah sida loo maamulaya marka dalabka la keeno baarlamaanku waa ka doodaya ka bacdina wuxuu ku ansixinayaa cod dheeri in la qaato wax ka bedelkaas cod dheeri buu ku ansixinayaa macnaha inta fadhida 50+1 buu ku ansixinayaa dabeedna ugu yaraan muddo bil ah waa in bulshada lala wadaagaa ugu yaraan bil 3 bilood 4 bilood 5 bilood bay noqon kartaa marka bacdina waa in dib loo soo celiyaa oo loo sameeyaa mar labaad in loo qaado bisbedelka la sameeyay cod marka waxa la rabaa 2/3 ama 3 meelood 2 meelood inay waafaqdo now dawladdu waxay soo gudbisay bishii June dhexdeedii waxay soo gudbisay in xisbiyada ama ururada Puntland laga dhigo 5 meesha hadda 3 laga yaabo inay soo baxaan waqtiga ay soo gudbinayso doorashadii dawladaha hoose waa dhacday laakiin ma dhamaan 3 degma ka dhiman laakiin 25 bay ahayd waa ay dhacday arintaas qaanuun ahaan macnaheedu waxa weeye natiijo kasto ka timaada saameyn ma ku yeelanaysaa doorashadii dhacday hadda oo ka horeysay maadaama qaanuunkan dib loo soo celin karin markii baarlamaanka la keenay baarlamaanku waa ka wada hadlay ka bacdina waa la ansixiyay qodobkaas markii la ansixiyay oo guddi loo diray waxa hadda la bedelay sida la sheegay ilaa iyo 6 qodob 6 qodob midkoodna dawladdu ma warsan midkoodna looma qaadin cod 1/5 oo baarlamaanka midkoodna 5,000 oo muwaadin ma ay dalbanin wixii dawladdu dalbatay oo ahaa in laga dhigo 5 waxa lagu bedelay in ururada oo dhanba ururada jira oo dhanba xisbi ay noqdaan 9 urur oo Puntland hadda ka jira inay 9 kuba noqdaan ururkii ku guuleystay hal xubin oo councilor iyo wax ka badan proposalkii xukuumadana 5 oo ahaa barko 5 urur buu ahayn laga dhigo oo 5ta ugu horeysa ay noqdaan ururada jira marka waxa baarlamaanku hadda ansixiyay asal ahaan ma laha sanad qaanuuni ah iyo cid soo dalbatay oo 3dii process ay ku imaan lahaayeen midkoodna kuma imaan arinta waa qodobka koobaad waa arin qaanuuniya already maxkamadda sare ee Puntland iyo maxkamadda dastuurigaaba dacwa loo gudbiyay laakiin waxa muuqata ilaa hadda inaysan ka jawaabin waxa ku soo haray sida hadda wuxuu socdaan madaxweyne Dani
waxaa ka muuqata si kasta oo dastuurka in loo bedela ay u bannaan tahay waqtiga dowladdan u haray baan saamaxayn in laga gaaro in dastuur la bedelo in doorasho xor iyo xalaala la qabto in lagu doorto maxaa yeele kow baarlamaanka boqolkiiba 26 ka mid ah waxay ka imaanayaan gobolada SSC sool sanaag iyo cayn macnaheedu waxa weeye 12 degmo oo sool iyo sanaag iyo cayn wax doorasho ka dhacaya ma jiraan marka waxay u baahan yihiin hab qaanuuni ah oo 17 xubnood lagula dhaqmo 15 sool ah iyo 2 maaragtay sanaag marka waa taagantahay 1/3 of baarlamaanka waxa la hubaa inaysan 1% 1 vote ku imaanayn bal inay rabaan exemption toos ah in loo sameeyo waana ognahay hadda SSC inay si toos ah hadda u hoos timaado dowladda dhexe waa qodob qaanuuni isaguna yaala oo ilaa hadeer la soo qaadin qodobka labaad waxa weeye saan ku sheegay processka sida loo maareeyay oo muuqanaya madaxweynuhu inuu isagu ku takrifaray baarlamaanka wixii la soo gudbiyay oo qaabka sharciga oo isla naqaano oo dowladdu markii hore martay oo ahaa inay saddexdaa midkood ku timaado dowladdu iyadoo ay dalbatayna inaa isagana la marinin wax doodana aan laga gelinin qodobadan hadda ay dastuurka ee laga bedelay halkaa waxaa iga muuqata khilaaf xoog leh oo Puntland dhexdeeda ka soo socda khilaafkaasi wuxuu qarka u fuulay dagaal inuu dhaco dowladduna ay maareyn kari weyday mucaaradkuna qayb ka midana ay maareyn kari waayeen laakiin waxaa maareeyay dhaqanka ayaa maareeyay waana midaan ku lahaa dhaqanku Puntland waxay ka yihiin raqam culus waxayna ku qoran dastuurka inay yihiin hay'ad muhiim ah oo talada dalka wax ku leh waxa ay muuqata aniga madaxweyne Dani inuu u socdo inuu sameeyo doorasho uu ku magacaabay qof iyo cod oo isaga kaliya uu ku soo bixi karo marka doorashada qofka iyo codka ah madaxweynaha asleedaha uu rabaa inuu qabto ma midda madaxtooyada mise waa midda baarlamaanka waa labadaba waa soo dhacaya weeye oo waxyaalaha hadda la bedelay processka ee doorashada u dhacaysa baarlamaanka in la doorto dadku doorto dastuurkay bay ku qoranta marka iyadoo uma baahna in wax laga bedelo laakiin waxa ku qornaa taas waxaa su'aal gelinaysaa practicalitygeedii isa u dhacay saasaan ka wadaa maadaama ay 17 xubnood ay ka imaan waa qayb ka mid ah weeye waa in meel la saaro horta 26 boqolkiiba baarlamaanka oo aan ku imaanayn 1% 1 vote see la yeelayaa marka hore waa qodob 12 degmana kama dhicinin wax doorasho qodobka labaad waxa weeye in la doorto xubnaha baarlamaanka dastuurkay ku qoranta laakiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa ku qoran qodob rasmi oo oranaya Puntland waa parliamentary madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxa dooran kara oo kaliya baarlamaan marka kuma imaan karaan doorasho dadweyne hadda sida la sheegay waxaan maqlaynaa in la leeyahay waxa loo bedelay inay dadweynuhu si toos ah ay u doortaan dastuurka dib u eegista lagu sameeyay hadda miyay ka mid tahay in madaxweynaha ay toos shacabku soo dooran doonaan qodobada hadda naloo sheego baarlamaanku uu ansixiyo u dambeeyay bay ka mid tahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada sidii hore ahaydba intoos dadku usoo dooranaya waana taanku leeyahay doorashada hadda madaxweynuhu qabanaya waxaad moodaa mid isaga kaliya ee ku filan sababtu waxa weeye dalkii oo 1/3 aysan baarlamaanka la dooranayn qodobada dastuurka la bedelay oo sharciyadii loo baahnaa aan soo marinin marka laga hadlayo dastuur bedelaada waqtiga dowladda u haray oo 5 bilood ah oo aysan gaarsiin karinin in lagu doorto constitutionka Puntland dooda ugu xoog badan oo Puntland 15 sano u dambeysay ay dowladda federaalka isku haysteen waxay dastuurka haddeerna ay ku diiday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markay soo jeesay dastuurka in la furo ama la bedelo iyadu marka inay kii codka loo qaaday dastuurka Puntland waxa loo qaaday afti kooban baa loo qaaday kii aftida loo qaaday inay iyadu bedesho dowladda federaalkana u diido inay dastuurka bedeli karto macnaha waxay Puntland xalaalaysay inay xaq u leedahay dowladda federaalka inay bedesho dastuurka waliba sida iyadoo ay u aragtay u bedesho maayada iyada laftigeedu Puntland waxay ku doodaysay ay ahayd inaan dastuurka la bedelinin in wada tashi balaaran laga sameeyo in dastuurka laftiga dib loogu noqdo waxaan is leeyahay argumentigaas Puntland muddo badan ay ku doodaysay oo madaxweyne Farole uu oran jiray xataa iska daa dadkii xataa xoolaha garow waa yaqaaneen dastuurka inuu jabay maantay oo ku jabay dhaqanka uu Dani sameeyay oo ah iyadoo 5 bilood dowladda uga hartay dastuurkii Puntland inuu dib u bedelay marka marxaladaas hadda lagu jiro oo dastuurkii wax laga bedelayo muddo xileedkii 5 bilood qiyaastii ka dhiman tahay
sidee isleedahay waa ugu fiican tahay waa looga gudbi karaa marxaladaas horta anigu ma hada waxaan rabaa in madaxweynaha dadku soo doortaan ku-xigeenkiisa soo doortaan waxaan jeclahay in baarlamaanka dadku soo doortaan waxaan jeclahay barnaamijka one person one vote inuu najaxo qayb weyn baana ka ahaa barnaamijkan bilowgiisii laakiin waxaan rabaa inuu si saxa ku yimaado waxa aniga ii muuqata madaxweynuhu inuu shaati kaliga leeg tolanayo dowladnimadana uu u arka isagu sida uu rabo oo kali ah maxkamadda dastuurka isagaa samaystay xiraalyaha hadda jooga isagaa magacowday oo awal wuxuu u magacaabi lahaa maxkamadda sare 3 jeer baa baarlamaanka uu ka diiday kabacdiba wuxuu u magacaabay xiraalyaha ilaa haddeerna xataa lama dhaarin oo xasaanadii baarlamaanka ma haysto dastuur baarlamaanka saan la wada soconno madaxweynuhu isagaa u yeeriya hadda shuruudan dastuurka inay bedelaan haddana waxaa socota bek in la magacaabo oo waliba si degdeg ah lagu magacaabo oo dad madaxweynuhu rabo liis madaxweynuhu rabo la soo saaro anigu waxaan isleeyahay marxalad adag haddaan laga odayeyn baa Puntland ku soo socota madaxweyne Dani waxaa danta ugu jirtaa macna isaga u leh miisaan u leh Puntlandna 25 sano ka bacdi miisaan u leh inay si sax ah ay ku timaado guul bay ahayd doorashadii dowladaha hoose guul bay ahayd in maayaradii la doortay dib dambe looga noqon maayo in degmo kasta ay doorato maayarkada mustaqbalka laakiin arrinta ku saabsan xildhibaanada national levelka madaxweynaha waxay u baahan tahay heshiis la isla waafaqsan yahay oo bulshada Puntland siyaasiyiinteeda iyo ururadeeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeedu ay isla qabaan mase muuqato arrintaasi waxaan oran karaa haddaan madaxweynuhu uusan dib ugu noqon ajandaha oo uusan dhulka dhigin qadiyadan oo uusan ku qancinin inaysan qofna soo raba u suurtagelin shalay bay u suurtageli weyday tii federaalka inuu yimaado isagoo millions dhaqaalaha ku bixiyay maantana uma suurtageli kadho Puntland waxay ahayd maanta inay majuur tahay 25 sano waxay ugu dabaaldegaysaa inay isqancin kadho la wada hadli karno waana ku filannahay dhulka haddii la dhigo in wax la isla waafaqsan yahay la sameeyo marka laga soo tago habka madaxweynaha uu u fikirayo in doorashada uu u maareeyo maxaa dadka kale ogaaleyda iyo siyaasiyiinta Puntland oo alternative ah way soo jeedinayaan si loo maareeyo xilliga January 2024 horta mucaaradku laba qaybood weeye qayb waa qayb hubaysan waana qaybtii sababta u ahayd gacanka hadalka hadda dhacay oo dowladda ku dhex maray ama boosaaso ama meesha la garowe ku dhex maray laakiin mucaaradka ballaaran oo Puntland leedahay waa mucaaradka siyaasiga ah dhaqanka ah waxqaradka ah waxay rabaan mucaaradka ballaaran in la wada fariisto oo dowladda waxgaradka siyaasiyiinta mucaaradka odayaasha iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda Puntland oo ay ugu horeeyaan civil society-ga ama bulshada rayidka in la wada fariisto oo road map from now ila iyo January la isla waafaqsan yahay in la gaaro wixii suurtagal ah in la fuliyo wixii kalena loo dibdhigto dowladda dambe oo imaan doontahay inay fuliso inna cimriga dowladdan kuma qorinin inay iyadu xaqiijiso one man one vote oo madaxweynaha lagu doorto Soomaaliya waa dal burbur ku jira meel fog baa laga keenay Puntlandna la mid bay ahayd haddaan ku guuleysanayba qaybtii dowladaha hoose qaybta dhexana way sahlan tahay iyadana in hore loo wado the only way forward ama sida kaliya furan waxa weeye in madaxweynuhu arrinta dhulka dhigo mucaaradka hubaysan dhulka dhigaan waxgaradka ballaaran ee mucaaradka iyo odayaasha iyo civil society-ga ama bulshada rayidka isugu jiraana in la isugu yimaado road map mutafaq lagu yahay kaasaa Puntlandna dan ugu jirtaa maantana u noqon kara 25 sano ka bacdi waxay ku faani kadho oo ay mustaqbalka da'yarteedu ku faani karaan shukran waa jawaab cad oo maaragtay ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka laga soo tago geedigaas doorasho hadda u baahan in la maareeyo maxay kula tahay ama maxaa ku talin lahayd si meesha ay joogto Puntland looga sii hormariyo 25 sano kadib horta waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo aan hadda soo baxay ama aan isleeyahay mustaqbalka wax weyn bay taraysaa waxa kamid ah in awoodda dowladnimada la kala saaro Puntland waxaad moodaa baarlamaankii iyo dowladda inay isku milmeen inay dhaqankii hore lahaan jirtay
oo madaxda executive-ka ama fulintu ay ka baqi jireen baarlamaanka ee ka soo bilow madaxweyne cabdullaahi yuusuf in dib loogu noqdo oo dowladnimada tiirarkeeda loo kala saaro garsoor madax bannaan baarlamaan madax bannaan iyo dowlad shaqadeeda la ogyahay waa qodobka ugu horeeya oo muhiimka ah qodobka labaad waxa weeye Puntland waxay u baahan tahay isla xisaabtan in lala yimaado hantida ay haysataa Puntland waa ku filan tahay ama ha noqoto midda ay iyadu abuurto oo generate garayso ama ha noqoto midda beesha caalamka ama dowladda federaalka ha soo marto ama toos u heshe dhaqaale macquul ah bay heshaa dhaqaalahaasna waxay ku dabooli kartaa waxa loo yaqaan basic services ama khadamaadka asaasiga waxbarashadii caafimaadkii in maanta dhaawacii Puntland loola soo cararo xamar ama loola cararo Turkiga meel kale oo aysan maanta lahayn Puntland xataa hal referral hospital waxay ku tusaysaa in resource-ga dalku lahaa sida loo baahnaa aan loo maamulin arrintaa waxay u baahan tahay in dib ugu noqoto dowladda Puntland khilaafka dowladda federaalka wax badan bay ku weydi oo ay ku heli lahayd heshiis iyo wadahadal inay marka runtii ku dadaasho inay xiriir fiican la samayso dowladda dhexana ay tixgeliso Puntland oo dhageysato maadaama ay kana horeysa maamulada wax badanna khibrad u leedahay Puntland waxay dan ugu jirtaa horumarkeeda iyo waxay higsanayso inay qayb ka qaadato dowladda federaalka dhismaheeda iyaduna xuquuqda ay leedahay ay ka hesho miiskana ay fadhido waana tii ay rabeen aabayaashii abuuray ama bilaabay Puntland oo ahayd inay maamul loo kala iyo dowlad dhexe Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan qayb ka tahay taasna waa qodob kale isla muhiim weeye qodobka u dambeeya oo muhiimka waxa weeye waxaan u baahanahay wacyiga bulshadeenu inuu sareeyo waxa la yiraahdaa dimuqraasiga ama one man one vote-ka haddaad bulsho caama u geysid waxay dooranayaan dad caama ah kuwaasana ku maamulaya waxaa laga hayaa nin aqoon-yahan oo hadda magaciisii aana xasuusan haddii bulshadu ay kaliya aragto waxaa la gaarayaa qof iyo cod laakiin qaabka lagu gaarayo aysan ka hadlinin ma sharciga ma khilaafsan yahay waqtiga la gaarayo aysan ka hadlinin waxa iman doonta dad wax maamula oon ehel u ahayn inay Puntlandna maamulaan Soomaaliyana maamulaan marka one man one vote mas'uuliyad buu leeyahay oo aynay bulshadu informed tahay inay xoogaan inay tahay in sharci iyo nidaam loo maro reer Puntland waa inaysan ku dhagin kaliya one man one vote waa inay ku dhagaan one person ama qof iyo cod sharciga waafaqsan dalka waqtiga kala guurka ah oo aad iyo aad xasaasi u ah oo madaxdii Puntland soo martay waxaan ogahay ilaa iyo 5 madaxweyne iyo 5 baarlamaan baa isbedelay cidna kuma tallaabsan inay bedelaan sharciga cayaarta waqtiga u dambaysa daqiiqada 9aad cidna kuma fakarnin inay bedesho madaxweyne Dani waa inuu santaa ku fakarin bulshaduna waa inay santaa ka yeelinin wuu tartami karaa hadduu guuleystana mar labaad ayuu natiijada wax ka bedeli karaa oo keeni karaa in loo gudbo dowladda dhexe iyo in madaxweynaha lagu doorto qof iyo cod dhaqankii laga bartay madaxweyne Dani oo doorashadii dowladda federaalka golayaasheeda kama muuqan inuu yahay qof ixtiraamaya dareenka dadka ama one man one vote doonaya laakiin maanta waxaan isleeyahay inay muhiim tahay inuu xeeriyo mustaqbalka bulshada Puntlandna waa inaysan ogolaan 25 sano ka bacdi sharci darro in sharci looga dhigo aad iyo aad maasan tahay mudan cali xaaji warsame falanqayntaada la xiriirtay Puntland 25 sano kadib waxyaabaha u qabsoomay caqabadaha iyo mustaqbalka maamul wanaag podcast waxa soo saar Somali Public Agenda podcasteedana oo dhan iyo podcastiganba waxaad ka dhageysan kartaan kana daawan kartaan baraha aan ku leenahay bulshada sida YouTube iyo meelaha kale ee lagu faafiyo podcastiyada sidoo kale waxaad ka dhageysan kartaan website-keena somalipublicagenda.org